السلام عليكم جدعان داودياشينا قيمة عليه مير والبودة دويدة تعلدي ذا متافيه ذا كجوكتين وحنا هودي ذا كلا يهي مالين وناكسن كل وناكسن هتبيح لغا يكوت هاي أكو عنا ذو أكو وناكسن هذو ما أنت وحنا هم كان إذا بوسو ببين دونا مقالو تحانا إنوها واجنا لكينا كلا سعوتين نكستو المدوني كان ضمبه وهكت إنا قلقل مقالو راسي عن يوسو ببين لي ضد أصحابتي أنا كمي ذا أيا نقصو عرصدي إن آن مقالو راسي دب بوسو غيرينو أغان dad badan asxaabteena kamid ah ayaa naga codsaday inaan muqaaladaasi aan dib u soo celino muqaaladaasi waan ciwaan kaga dhignay imisa lacag ah ayay youtube ka sameeyaan oo aan ku soo qaadano dadka ugu caansan soomaalida ee isticmaala aaladda tan youtube hadaba gudaha channelkeena u soo gal si aad u daawato dadkii aan ka sameeyay muqaalada noocaasi ah oo ay ka mid yihiin ck iliba dad kale oo bulshada soomaaliyeed magac ku dhexle maantana fiidiyogeena wuxuu ku saabsan yahay waan idin soo bandhigi doonaa inta lacag ah ee youtube-ka uu ka helo ama uu ka sameeyo asad xaajiyo oo ka mid ah youtubeleyda soomaaliyeed kuula iminka ugu caansan fiidiyogaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadaha qiimaalo waxaan kaa codsanaa intaan fiidiyogeena gudagelin in muuqaalkani aad like dhahdo sidoo kalena saaxiibadaada la sii wadaato commentina aad ka soo bixiso kuna soo dhawaada fiidiyogeena maanta haddaba fiidiyogeeni maanta ayaan sii gudageli doonaa daawadayaasheena qiimaha low waxaana maanta aan idin tusi doonaa inta lacag ah ee asad xaajiyo uu ka sameeyo aaladda tan youtube-ka dad badan oo asxaabteyda ka mid ah ayaa waxay isoo weydiiyeen sidee ku ogaataa lacagaha youtubeleyda soomaaliyeed aa noo soo bandhigto muuqaalada waa daawanay see ku ogaatay yaa kuu sheego iyo waxyaaba noocaas oo kala halka dad kalena ay dabcan isoo dhaheen waxaa noo soo gudbinaysid waa feeg waa wax jeebkaaga aad ka keensata oo fiyuusa u weeshid iyo waxyaaba noocaas haddaba daawadayaasheena qiimaha low maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa inta lacag ah ee asad xaajiyo uu ka sameeyo aaladda tan youtube-ka dabcan sida aan idiin soo gudbinayay oo youtubeley soomaaliyeed oo in badan aan ka soo hadlay aan kugu soo gudbiyey asad xaajiyona sidoo kale asad xaajiyo ayaan maanta isna ka hadli doonaa muuqaalada uu youtube-ka uu ka helo haddaba halkan waxaan ka soo xigtaa websayte lagu magacaabo social blade dad badan ayaa soo weydiiyey muuqaal kalena waan ka soo sameyn doonaa qaabka aan ku ogaado lacagaha youtubeleyda soomaaliyeed qaabka aan kusoo ogaado lacagaha ay shaqaystaan muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha allah balse halkan websayte lagu magacaabo social blade ayaan gudaha usoo galay waxaana halkan dabcan aad haddaba asad xaajiyo bishii wuxuu lacag youtube-ka uu ka helaa lacag lagu qiyaaso 6.5k oo US dollar ay lacag ah ay youtube-ka ka helaa inta lacag ah uu shaqaysto sidoo kalena sanadkii wuxuu asad xaajiyo youtube-ka uu ka helaa lacag dhan 6.7k waa 76.7 kun lacaga ayuu sanadkiina ka shaqaystaa haddaba ugu dambeyntii fiidiyogeena waa iska soo gabagabaynaynaa fiidiyogii asad xaajiyo waxaan idiin soo gudbinaya fiidiyogii ugu dambeeyey lacagaha uu ka sameeyey sidaan idin ballan qaadanaa muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa asad xaajiyo iyo dhammaan youtubeleyda soomaaliyeed qaabka aan kusoo ogaada lacagaha ay ka sameeyeen youtube-ke fiidiyogii asad xaajiyo ugu dambeeyey waxa uu ka helay 75 US dollar
معناها فيديو جودن بي أيوك هلاي لعك تاس جودان الفيديو جين مانت أنت سين جعل دولة إنك سو جون دبي تاني أنت ديب كل مدون مخال أما فيديو كان كحساب بدنه هنقول في ياسر أسيو معناها الله تاني أنت ديب كل مدوننا نبتدي